مسؤولين كترسن دولة الصومالية أيها حالي كسو قيب قلي مناسبة كدعضي قدها وزارة ورفا فنتا مناسبة دان أيها وجيت كيدا إهيد إن حرق لغا جرو مسرح عصب أو لوغو تلقلي إن لوغو وريستو مسؤولين تدولدة يدو سدا سوكال مسرح عن لوغو تلقلي فنانين تا أبوانا دا إيها الأبورة دا الصوماليات سيوح يابه أي أبورين أي وصو بندقان مسرحاني مسؤولين تي كسو قيب غشي وحاكم دها وزيرو حلبانو سراكيل عيدان قاركم دها شقالها الدولدة مسؤولين كسعوتي وزارة ورفافنتا هي قيبها برشدة الصوماليات وزير كورفافنتا لغن كيد الحيس كدولدة الصومالية ومناسبة دن كهدلي يا شيغي إن مسرحان أي وغتر قلين إن لغو ورئيستوه مسؤولين تدولدة إسلامر كان فنانين تا إياه لابو رضا أي قصو بنيق الدونان هبذو دا إن وحي كوحو لاي ما انكران وحي وعي قلين برشدة وهايان هل كان لاي ما انكران سيدو كلين وحان كوكبا دون حفلة ذكالة يمناسبة ذكالة يدود وذاقية ذكالة أوقي مبادل يمدح لقرن كويني هل كان يمادان وشعب كلاها اللان وفرصة دادكو هلان سيتوسيني سوالها ويديان مركا مهد علين بلانان ايان وسو جيدين ايان رنتي انتنا لاسو قيب غشي عاوة فريتان كان نقو سوى شرفتي نقرا قيب قادتي فريتان كي حفلة دي هل كان عضي مسرحا وحالبو قبان دونا ترتن كهبادة Soomaaliyeed dhalinyarta hibadooda ayaa lagu qaban doonaa hubalada waa bari iyadoo machaajilayaas badan ay u joogan very sorry een haddana waxaan u qaadanayna machaajilistayaal ayaa u qaadanayna waa ku marti qaadayna dadka komiga een machaajilada yaqaana tarta bay halka ku gari doonaan hubalada waa barina waxay qaadan doonaan machaajilistayaal bay qaadan doonaan marka waa ku marti qaadayna dhalinyarta Soomaaliyeed Somali oo dhan iyo meel kasta ay joogan sharfi aba la sii doona waxa la leeyahay welcome machaajilistii jooga Soomaaliya ama meel banaanka jooga doonaya hawlada waabari uu shaqeeyo qaybta machaajilada ku biiro waa la marti qaadaya sidoo kale wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo isna munaasabadan ka hadlay dhankiisa ayaa sheegay in masraxan uu ka mid yahay waxyaabaha cusub ee mar walba ku soo kordha magaalada Muqdisho iyadoo masraxan uu sheegay in faa'iido weyn uu u yahay hal abuurada iyo mas'uuliyiinta dawladda Soomaaliya meeshan masraxan aad ka quruxda badan leh wuxuu ka mid yahay waxyaalaha maalin walba magaalada Muqdisho ku soo kordhaya ayuu ka mid yahay maalin walba meel baa la furaya halkan masraxani wuxuu inoo suuragelinayaa markii ugu horeysay meel sidan oo kale ah oo qurux badan oo dadku isugu yimaadaan oo dadku ku sheekaystaan oo ra'yiga araa la isku wadaarsan dadku wax isku sheegan dhinaca socod iyo gooni isku boos ayaa naftay noo keenay in la wada hadlo bay tani fududeynaysaa in xikmad halkan la keenay fududeynaysaa in fanaaniinta iyo dadka waxgaradka halkan isugu yimaadaan bay fududeynaysaa marka runtii wasiir waan kugu soo dhaweynayaa sida fiican ee aad meeshan noogu diyaarisay waa ka qayb geli doonaa hadaan nahay wasaaradda maaliyadda waa ka qayb geli doonaa dhismaha waa kaala qayb geli doonaa horey nuga wada hadalay wixii kale aan qaban karnana ama shaqsi ha noqoto ama dee wasaarada abaa noqote diyaar waxaan unaa wixii la dhisay dalka dhismihiisa sida wasaaradaha kale inaan qayb ka qaadano meesha nagaga soo hagaagsan inaan anaguna ka galo ayaa diyaar u nahay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo lagu horumarinayo hal abuurada Soomaaliyeed iyadoo masraxan uu wax badan u tari doono dadka hibada ilaahay uu siiyay axmed cabdi cadaawe idaacadda tusma iyo tv ga cna magaalada muqdisho